aniga iyo wafdigii ila socday anigoo matalaya waxaan ka mahadcelinayaa soo dhoweynta diiran ee ay muujiyeen walaalahay reer cabudwa oo aan aaminsanahay inay tusaale u tahay rajada dalkeenna uu leeyahay iyo dowladnimada mustaqbalka. Dadkii Soomaaliyeed ee maanta isku soo baxay oo saacado badan taagnaay qoraxda oo u taagnaa inay annagana soo dhoweeyaan, waxay u taagnaayeen inay dareemayeen in dalkooda ay rajo ka jirto. Waxay muujiyeen jacayl ay dalkooda u qabaan. Waxay fariin u diraayeen madaxdooda oo ah waxa ay shacabku ka filayaan. Waxay sawirayeen iftiinka mustaqbalka. Waxay noo sheegayeen inaanay qabiil iyo qolqolo cidna ku soo dhoweynayn, laakiin ay ku soo dhoweynayeen qarannimo. Ma garanayo tusaale iyo fariin ka xoog badan oo qof Soomaaliya oo siyaasi ah ama mas-uul ah loo diri karo oo ka xoog badan in gabdho iyo wiilal yaryar oo aan qaangaarin iyo kuwa qaangaaray oo aan weligood arag ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama wasiir taagnaa qoraxda iyagoo ka ilaalshanaya dowladnimo, iyagoo dareensan haddii ay wiilashaasi iyo gabdhahaasi garteen in mustaqbalkoodu uu ku xiran yahay dowladnimo ka madax bannaan qabiil iyo qabyaalad, waxaan ugu yeerayaa qof walbo Ilaahay u dhiibay mas-uuliyadda Soomaaliyeedna inuu fahmo in sida keliya oo mustaqbalka carruurtaas wax looga qaban kara inay tahay dowladnimo. Dadkii cabudwaaq isugu soo baxay waxay annaga noo dhiibeen fariin culus. Fariintaasi waxay ahayd haddii aan shaqaynaynay inaan shaqadeenna sii laba jibaarno, haddii aan marmar niyad jabsanayn ama daal arkaynay inaan aragno wejiyadoona aqbalnana inay shaqo noo dhiibteen. Fariinta ay noo soo direen waxay ahayd waxaan idinku aaminnay mas-uuliyaddiinnii, mas-uuliyaddii dalka, bannaankaan idiin soo istaagnay si aad ummadda Soomaaliyeed dib kuuga saartaan. Tusaalihii maanta inaloo kaga dhiibay cabudwaaq wuxuu wax ka tari doonaa dowladnimada mustaqbalka. Anigoo aad ugu faraxsan in waqti kooban gudahood aad muujiseen xilkasnimadaas iyo dowlad jacaylkaas, ayaan haddana rabaa inaan idiin sheego cabudwaaq waxay qayb ka tahay Galmudug. Galmudugna waxaa hortaagnaa caqabada waqtiyadii la soo dhaafay. Dowladda federaalka oo aniga iyo madaxweynuhu aan horjoogayaasha ka nahay waxaa ka go'an si hagar la'aan ah in dhidibada loo aaso Galmudug dhabaystiran. Waxgaradka, odayaasha dhaqanka, gabdhaha Soomaaliyeed, aqoonyahanada, dhallinyarada iyo dadka reer cabudwaaq oo halkan isugu yimid marka, waxaan leeyahay haddii aad hal gacan kula shaqaynayseen dhisidda dowlad goboleedka Galmudug laba ka dhiga. Sababtu waxay tahay dowladnimadii maanta aad muujiseen Galmudug oo dhan ayaa looga baahan yahay. Waxaana aaminsanahay inaad wax weyn ku tari kartaan geedi socodka dowladnimada Galmudug ay rabtay inay u hanaqaado.
halkan waxaan u nimid inta aanan gaarin go'aanno masiiri ah oo taabanaya mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer galmudug, inaan marka hore aqbalno inaan dhageysanno talooyinka dadka ay saameyn doonto go'aanada aan gaarayno. Sidaas daraaddeed ayaan uga soo bilownay Dhuuso Mareeb, waan soo marnay Cadaado, waan Caabud Waqcaw u joognaa, waan meelo kale sii mari doonaa si aan u dhageysanno talooyinka dadka Soomaaliyeed ee reer galmudug oo ku aadan fikirka ay ka qabaan qaabka ugu fudud oo loo dhammaystiri karo heerkalka dowladnimo ee dowlad goboleedka galmudug. Dalka Soomaaliyeed oo dhan wuu isku xirxiran yahay, dowladnimadana way hana qaaday, laakiin si dowladnimada loo daadejiyo waa in dowlad goboleedyada la xoojiyo. Dowlad goboleedkuna ma ahan magaalo madaxda dowlad goboleedka, waa degmooyinka, waa tuulooyinka. Waa in dadka Soomaaliyeed la dareensiiyaa dowladnimo, waa in annagana lala xisaabtamaa madaxda dowlad goboleedka, lala xisaabtamaa madaxda degmooyinka, lala xisaabtamaa madaxda tuulooyinka, lala xisaabtamaa. Isla xisaabtanka dhabta ahi waxa weeyaa in shacabka Soomaaliyeed degmo, magaalo, madax iyo tuulo dibad iyo gudo ay la xisaabtami karaan madaxdooda. Sababta aan u aaminsanahay marka inay rajo jirto waxay tahay dadka Caabud Waaq isugu soo baxay, kuwa Dhuuso Mareeb isugu soo baxay, iyo kuwa Cadaado isugu soo baxay. Waxay u soo baxeen dowladda Soomaaliya ee uma soo baxeen Xasan Cali Khayre. Macnaheedu waxay tahay marka reer Caabud Waaq, dalkeennu waxa uu ku dhowaad soddon sano ku dhex jiray caqabada dhig badan oo uu la kufaakaca dhacay in laga saaro. Waxay rabtaa in la geliyo xoog, aragti dheer iyo maskax caafimaad qabta. Waxaan kala dooranaynaa inaan u dhaqanno sidii hore oo ku salaysnayd aragti gaaban, nin jeclaysi dan gaar ah, iyo si ka duwan oo nagu ridaysa dariiqa aan kula noolaan karno qarniga 21-aad, kaasoo macnaheedu ay tahay inaan aqbalno in laysla xisaabtamo annaguna aan nahay adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed. In aan dalka madax ka nahay macnaheedu ma aha inaan milkiilayaal nahay. Dalka inaan madax ka nahay macnaheedu waxay tahay inaan mas-uuliyiin nahay nalala xisaabtamo. Macnaheedu waxay tahay in dhaqankeennu uu ku salaysan yahay sida gabadhii iyo wiilkii bannaanka Caabud Waaq maanta taagnaa go'aanka annagu aan gaarno uu saameynayo. Laakiin haddii go'aanka aan gaarayno aan ku fiirino indhaha siyaasiyiinta ama afarta indhaheennu ay qabtaan, waxaan u dhaqmaynaa si aan ahayn sida ay dadka Soomaaliyeed oo qoraxda noo taagnaa noogu dhiibteen mas-uuliyadda. Dowladnimadu waxa ay tahay gacan la kor saaray, bulukeeti la kor saaray, taaka meel taalay oo taaka kale lagu daray, qof khalad ka celiyey, qabiilka waan iska daynay, cadaaladda waan aqbalnay, aragtida gaaban waan ku bedelnay aragti fog. Dowladnimadu waxa ay tahay shacabku inay aqbalaan iyaga inaan u shaqayno, hurdadana ay ka kacaan. Dowladnimadu waxa ay tahay in mustaqbalka dalkan la gaarsiiyo in wiilashii iyo gabdhihii bannaanka taagnaa mustaqbalka iyaga codkooda ay dhiibtaan si ay noqdaan kuwa annaga noola xisaabtami lahaa. Waxaan aad mar kale uga mahadcelinayaa sida diiran oo aad noo soo dhaweyseen. Haddii mararka qaarkood reer Caabud Waaq aad dareentaan ama la idiin sheego caqabadaha jira, in caqabada jiraan mararka qaarkood waxay ka mid tahay dowladnimada,
لكن لباتن كسنة ولا صور دافعي مركز الوقياس ما أنت ماشي أنت أجن هاي أنا أجن من سنة هاي ومدة الصوماليات إنه أبحاية إفتين إفتين كاس إن كل شعب كصوماليات لو ده جارسيو جعان والبقية لو بهي هاي إن شعب كصوماليات هردده ككعان وما تنتين العبد وأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.